waxa ka sheekeynaya qiso dhacday kees noo yimiday maalinkii Jimcaahayd oo taariikhdu ahayd 15kii bishii 7aad 2022ka anigoo shifti ku jira gelinkii hore subaxnimo ba waxa dhacday markay ahayd 12kii iyo barkii dhuhurnimo ba waxa noo yimiday bukaan si degdeg ah oo wiil yar oo dhalinyaro xabad caloosha ay kaga dhacday dhabarkana ay ka baxday marka aniga iyo tiimka emergency-ga oo shaqada hayna ba waxa emergency noogu yimiday dhaqtarkii ku jiray shiftiga oo ah Dr. Najma Faisal kadib waxaan isku afkaranay isla markii xaaladda bukaanka markaan aragnay uu internal bleeding saaida u sameeyay in dhaqtarkii qaliinka si degdeg ah loo waco isla markiina waxa ay yimiday dhaqtarkii qaliinka iyo suuxiyihii tiimkii operation-ka oo liba aniguna aan ahaa head of operation-ka sidii xaaladu markay ahayd bukaankii aad buu u dhiig baxay hypothermic shock buu galay markuu shocki galay dhiig la'aan buu noqday bukaankii nasiib wanaag aniga iyo tiimkaygii kale waxaan noqonay bukaankii isku dhiig xaaladda kale jirtaaba waxay ahayd salaada Jimcaha iyadoo lagu jiro umgaraynsa bukaanka dhiig uu u baahan yahay si degdeg ah maadaama ina famil la soconin ama intii la socotay ayna isku dhiig ahayn saa waxaan go'aansaday aniga inaan ugu horeeyo noqdo qofkii koobaad ee dhiigga shuba isla markaana dhiiggii bukaankii lagu shubo una ilaahay ku badbaadiyay maalin maalmaha ka mid ah anigoo salaada Jimcaha soo tukaday oo shiftigii shaqada ku xisaabtamay inaan soo galo ayaan markaa isbitaalka soo galay qaybta emergency-ga oo waxa lagu yiri si degdeg ah sariirta jiifso degdeg dhiig ku shub runtii aan sariirta ma jiifsaday waxaa la soo qaatay bicihii dhiigga tana waxa laga suray bacdi dhiigga tana waxa laga suray sirinji oo qaybta sheybaha kale uga sameeyay in dhiiggiis qaadanay ama dhiigga laga baareeyay waxa ila yaab ila ahay si degdeg ah oo markaa dhiigga laga shubay tana iyadoo dhiiggiiga socoto tana baartaan lagu sameeyay isla aaminkii oo markii tan dhiiggiiga dhamaatay sheybaarkiina soo baxay qofkiina si degdeg ah markaa dhiigga loogu xiray markaas oo qofkii halka shaqaalihii qaybihii ka mid ah aniga iyo qaybo kale oo badan oo asxaabteeda ka mid ah iyagana dhiigga looga shubay qofkiina sidaas ilaahay uu ku badbaadiyay bismillaahir rahmaanir rahiim bukaanka cabdirsaaq la dhaho waxaana loo keenay isagoo xaaladiisu emergency ay tahay xabadda caloosha ay kaga dhacday hase ahaatee dhanka kelida midigta ayay ka baxday wallaahi bukaankan dhiigbax saa'ida ayaa jiray bukaankan markaan aan qiimeynay aniga iyo dhakhaatiirtiiba markaan qiimeynay waxaa noo soo baxay inuu hypothermic shock uu ku jiro uu dhiigbax saa'id ah uu jiray qof dhiigbax saa'id ah uu jirana qaliin lama gelin karaayo resuscitation wax la dhaho ayaan adigu aan u sameeyay central IV line baan ku xiray kadib shockii baan adigu ka soo saaray kadib sidii baan qaliinka ku galnay qaliinka xabadu waxay saameysay adigu xagga mindhicirka weyn way saameysay bay ahayd beerka way saameysay kelida dhanka midig ina way saameysay marka dhiigbax saa'ida ayaa jiray bay ahayd oo dhanka halbowlaha ah halbowlay jartay bay ahayd wallaahi alxamdulillah ilaahay mahadii adigu qaliinkiisi waa lagu guuleystay bukaankii markaan qaliinka dhammaynay qaybta ICU-ga ayaan u soo transfer gareeyay oo qaybta ICU-ga ayaan u soo gudbiyay habeenkii waxaan kula tacaalaynay qaybta ICU-ga wallaahi alxamdulillah bukaanka lugihiisii baan kaga saarnay qaybta ICU-ga haddana xaaladiisu aad iyo aad bay u fiican tahay haddii dhacdadaas laga soo wada sheekeeyay laakiin anigu waxaan rabaa in dhacdada maxaan ka baran karnaa waxaa jirtay hortay waxayna ku dhacaysay waxay ahayd sakamo iyo daqiiqado waxaan aaminsanahay bukaankaas haddii 10 daqiiqo uu dhaafi lahaa shaqada aan u qabanayno in uu dhiman lahaa horta dhimashada allah haye laakiin dadaal aanu samaynay oo badan alxamdulillah ilaahay waa nagu guuleeyay laba qodobba ugu muhiimsanaa aan ka baran karno tiimku inay isfahansan yihiin oo tiimka wada shaqaynaya alxamdulillah tiimkii ila shaqaynaya waxay ahaayeen tiim aan aada isku fahansannahay go'aan walba aan gaarana anigoona afka ka sheegin oo keliya amarka aan bixinayo sameynaya hawshii ku qabanaya oo aada igula fahmaya waxaa jirtay
شغالة كمدة شغالها أو مركز صوغ لي أو أحب الشغلة أو أحب كلا سعوني أنا أمر كسي إني سرير تجيف سأنا كلها إني أو لهنا ليق من كاش وينا برميش محاك كتير بيدي كذا لما كان في هنسين وقت وأنا بس هذا من لهنا مركي إن وحيلها سكر وحنا توصينا يعني تيم كهرت إني أدسك في هنسين حالة هذا كانوا كتير أو حالة ذي ذي هذا تاي بحال كان لي كياني إن ما لنش معاه بهيد ودود كوسك عبادي سنة يانو إسبتال هذا يجوا حاف ما تكون بدن كوزاي حريهين وشمع ساعات شمع لوجو إن أو رقاتير تبدن كيدو مركز أي مغنايد با إن أنت شوكتي نيرس كهيد شغالة هاي بنفتو ذي يمال كوزا بيو هوري بعندي كرا كودي كيشوا كو إن يقرب إشتاقو شكلي يقرب إشتاقا مركز أوح بي أنت نيو هرتو كقالي ينقف أتقرب إشتاقتيد إن إنمر إلا ودانو حد يعنور هاي إن وأنا ما هتنتهين سيدي أدي قريب شتاكتين لحالة دي لعافة ما دي أدكيد سيدي أدي لسو تعاشين حد دانو آد بانو وعن هاي الحمد لله رب العالمين إنك عقيد سكسعون أي مانتا حد لي يدين ما العلم يبان هاي آد بان دي سلام يا لما انتين دول ما هتنتهين كنتي واحد تستين ورالت نمض وحايت هاي لا انت نمض وحايت هاي انت عنور هاي نمي إلا ودانو وحان تسلقر أني شغلاس وين وأنا بالبعض أنت أه أنا اللي رجل إنه شغال هنا هو شخص فقتي سي أوقف ثاني مش خلاص مش خلاص كروكس يبرم تاس تكتب تاس أول حاجة أنت ما أنت أنا وما حسنتين وحال قبتين وأنا أقول نهاي وحوي هرب الصعدة شغال أمضى وها سنين هل الجبارة وح مر لبعض بقعدني يا لما أنت كذا بقشي أيوه هو ريان عباس دكتور سنجمة عبد الغني يو مسكي يو بصرة لما أدبنا قمة علنية من ألف إلى ياء سيدا يسكو حرنايين مناسبتنا واحد هاي سيدي لو أول مرين لها دتكي بعدا يدا سيدا في عنو قيبات أرنتو عبد الساق شيقي وأرنتو قمي همسن وذا الشقين تا دكتور ديس كدوبينهين أو سفي عنو وذا الشقين أيان وحول باو فضانيان